بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعن إذ لهانتي بعمل البعض نقد دعوة نيسان كسر دواة التلفزيون كقرن كصومالية حرونت عن كل النهاية مجال لندن ووري سيجارة وعو عن إذن كتر قلناي إسلام أركان ومرتين نوية هاي قفعت وذا جعلي سنتين وعد وذا سوقي سين إن عتال كان كود عرقتان إسلام أركان وقلت لقلني ما أنت سيء توسع إن عن إذن صهر فريسينو إسلام أركان سؤالها أتجعشين إن أدوي ديسان aad aan halkan kula qaybsataan hadii Ilaahay yiraahdo qofkaasi waa hadii Ilaahay yiraahdo Cabdiraxmaan Umar Cismaan engineer yariiso oo ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa caawa martin nooga ah studiyaha magaalada London gudoomiye ku soo dhawo markii hore magaalada London aad baan ku soo dhaweynayna aan bahda SNTV oo aad horeyna uga tirsanaan jirtay aan wasiirkeedina ahayd mar labaad waxaan ku leeyahay ku soo dhawo magaalada London بسم الله الرحمن الرحيم يوسف أدي هذا كلام هذا علنا شرف وين إن إيتاي إن حرنت استوديوها إس إن تي في لندن إن إذا كسر بقده برنامج كنا ذكر قبل قالوا إنه أوك إن إس إن تي في دور كذا رنتي هو جامنات وربحين تدلك أدي أدا يوم هالسنة هاي إن قدوميها برنامج كو وبرنامج توسعة أو أتكد دعوني سان تلفزيون قرن كصومالية حرنتي سام مجال لندن أو قدوميها aan ku soo gaaray aan waqti dhow kana yimid magaalada Brussels oo shirkii loogu talagalay Soomaalida halkaas ka qabsomay oo qayb ka ahaa aan gudoomiye mar labaad soo dhow ayaan ku leeyahay aan cid walba oo markaasii jacel waxaanu jacelaysanay in gudoomiyaha su'aalo toos ah halkan taleefoonka soo wacdaan oo aad weydiisaan insha Allah waxaanu jecelnahay su'aalo badan oo aad islahaydeen ayaa idin kaga jawaabay aan kuna saabsan gobolka Banaadir wax qabadkiisa iyo horumarkiisaba inuu diyaar u yahay gudoomiyaha hadii Ilaahay raadi inuu idin kaga jawaabo gudoomiye guud ahaan marka hore waxaad noo dulmartaa in wax qabadka inta hadda aad joogto gobolka Banaadir in maxaad noo tilmaami kartaa in gobolka aad ku soo kordhisay ama aad isleedahay waa laga qabanayaa runtii gobolka Banaadir hadda waxaan joognaa muddo 6 bilood ah 6 biloodna anaga markii horeba waxaan isku qancinay mas'uuliyadan u qaadnay waxay ahayd inaan shacabka gobolka Banaadir u adeegno si shacabka loogu adeegana waxaan koow ka bilaawnay maamulku noqdo maamulkii shacabka oo adeegay waxaan sameysanay qorsho iyo istaraatiijiyad oo aan runtii koow ka dhiganay in maamulka la daadajiyo shacabka loo dhaweeyo oo la socotay in 9 degmo oo ka mid ah degmooyinka Muqdisho in maanta adeegyadii ay dadku u soo dooran jireen xarunta dowladda hoose ay ka doontaan xarumaha degmadooda waxaan kaloon muddo 6 bilood ah ku guuleysanay amniga caasimadda inaan si istaraatiijiyad ah u wajahno oo ka duwan siyaasiyihii hore annagoo 10 ka baranay oo aan si istaraatiijiyad ah maamulka degmooyinka iyo shacabkii iyo hay'adaha amniga ay si toos ah u wada shaqeynayaan annagoo dhaqan gelinay barnaamijkii dirisaynta waxaan kaloo iyadana aan bilaawnay dimuqraadiyeyntii caasimadda oo ugu horeysa in degmooyinka laga soo doorto goleyaasha deegaanka ilaa iyo gudoomiye degmada doorasho ku yimaado arrimaha soo dhan iyo arrimaha ka mid yihiin barakacyaashina u istaagno oo aan u doodno xuquuqdooda sidii xal waara loogu helan aan ilaa hadda ka shaqeynayno waxaan ku goolaysanay inaan wadooyinkii Muqdisho qarkood dib u dhis ku sameyno welina ay noo socdaan kuwo kale oo ayagana qorshaha noogu jiro waxa kale oo iyadana aan muddo yareedo koobneed guuleysanay inaan wada tashiyo badan la sameyno bulshada oo ka qayb gelinayno talada marka arrimahaas oo dhan arrimo aad dareemi kartaa muddo 6 bilood ah iyadoo caqabadaha jirana ay weli jiraan laakiin annaga waxaan uga go'an inaan shacabku adeegno aad u maasantahay gudoomiye qofka ugu horeeya ayaan janis ka siinayna hadii Ilaahay yiraahdo Hello, salaamu calaykum. Hello. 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 Ha, salaamu calaykum. Wa alaykum salaam. Magacaaga adoo ku bilaabay? Walaa salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waxaan ku soo hadlayaa sadir telefoonka. Waata. aan wax su'aal ah hadii aad qabto gudoomiyaha waa uu ku maqlayaa su'aal iyo fikrad wixii aad talahayso soo daa waxaan raashid oo hawl ee gudoomiyaha jeeraynta oo salaad waxaan weydiin lahaa inaad gudoomiyaha waxyaabaha ay dowladda ay
aad baan kaaga mahadcelinayaa. Haddii Ilaahay yiraahdo qof iyo labo ayaan isku xiraynaa, kadib ayaan maaragtay gudoomiyaha uu ka jawaabi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Fadlan halka aad naga daawanayso daawada iska yara xir si aad codkeena iyo codkaaga si fasiixa isku maqalno. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, aadan uga mahadcelinayaa qofkaasi si fasiixa nooma maqla ayaan rajaynayaa. Waxaad daawanaysaan barnaamijkan waa wareysi gaar ah oo aan ugu talagalnay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso oo magaalada London nala jooga. Maantana nalaga ogolaaday fursadan qaaliga ah inuu la qaato shacabka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah meel walbu ay joogaan, in uu uga jawaabo wax alaaliyo wixii su-aal ah ama tala ah ay qabaan kuna saabsan gobolka Banaadir. Waa tahay gudoomiye, haddii aan usoo laabto safar dheer ayaad kasoo gasheen waddankii oo aad madaxdii qaranka oo dhan baa kula socotay iyo madax goboleedyadii, waxaad timaadeen magaalada Brussels. Bal nooga warbixi shirka Brussels siduu u dhacay, waxyaabihii kasoo baxay, noo taabo wax yar. Shirka Brussels oo wafdi ballaaran oo madaxweynaha hogaaminayna ka mid ahaa 16-17 bishan July waxaa soo qaban qaabiyey dowladda federaalka, midowga Yurub iyo Sweden, oo runtii ujeedadu ahaa in Soomaaliya qiimeyn lagu sameeyo mustaqbalka iyo meelaha higsanaysa iyo wax laga caawin karana caalamka indhihiisa loo soo jeediyo. Waxaa noo hagaagtay oo runtii farxadna ahayd in shirkan uu aada uga duwanaa shirarkii hore, sababahana ay ahayd Soomaalidii oo diyaarsaneed muddadii lasoo dhaafay sanadkii barkii waxqabadkeedu u ahaa mid muuqda, ha noqoto maamulkii maaliyadda oo runtii aada loogu qancay Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Dhaqaalaha Adduunkana ay diyaar u yihiin gareenna in Soomaaliya ay ka gudubtay imtixaanadii loo dhigay inay ka gudubto, haddana qarka u saaran tahay in deymihii laga cafiyo, tanoo keeni doonta in maalgashi waddanka la geliyo. Waxay kaloo iyada shirkaas muhiim u ahaa oo sida warmuteedka laga wada akhriyey in Soomaaliya loo soo jeestay maalgashigeeda oo siiba dhanka horumarinta ah, tanoo weli hore u dhicin. Waxaa la dareemay in maanta la joogo marxalad shacabkii iyo madaxdii iyo dowladdii iyo goboladii ay wada socdaan, taasna caalamku indhahoodii si kale u arkeen. Fursadan qaaliga ahna in laga faa'iidaysto ay muhiim tahay. Soomaalidana waxaan kula dardaarmaa warmurtiyeedkaas soo baxay si fiican loo akhriyo, la ogaado dowladdu horumarkay gaartay, la ogaado caalamku siduu ballanqaadyada u sameeyey, si hadhow inoogu sahlanaad qofka soo Soomaali ah inuu kaalintiis ka qaato. Marka waxaan arka kaa shirkaas shir runtii guul kusoo dhamaaday ayuu ahaa. Waa tahay, aad ayaan kaaga mahadcelinayaa inta aad noo gudmartay warbixintaasi ku saabsanayd magaalada Brussels. Waa tahay, khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Magacaaga adoo ku bilaabaya iyo meeshaad kasoo hadlayso. Haye Cumar, su-aal iyo talo waxaad qabto. Waa gudoomiyihii dowladda hoosaana la jooga Injineer Yariiso. Koley waad la socotaa barnaamijkan filayaa gobolka Banaadir insha allah, wax alaali iyo wixii su-aal ah wuuna ku maqlayaa. Si toosa u gal. oo teel iyo la sheegay iyo xagga masuuliyadda loo beegsaday
waxaan u qaatay su-aashaada dhanka amniga ayay khusaysaa haye gudoomiye bismillahi raxmaan raxiim cumar cali xasan aad iyo aad kaaga mahadcelinaynaa kasoo qaybgalka barnaamijkan runtii arrimaha amnigana waa arrimo muhiim ah sida aad sheegtay garaajyada iyo meelaha lagu toomi karo kow annaga waxaan rabnaa sidaa hore u sheegay amniga inaan si istraatiijiyad ah u wajahno madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo maamul gobolka banaadirba waxaa ka go-an in amniga caasimada horta mudnaan gaara la siiyo waana uga mahadcelinaynaa dowladda federaalka madaxdeeda annagana ka maamul ahaan waxaan diyaar u nahay inaan qaadano mas-uuliyadda gobolka bacdamaa shacabkii aan mas-uul ka nahay sidaas daraaddeed barnaamijka darisaynta adigaa ka dhawaajisay waa barnaamij isku xiraya shacabka iyo hay-adaha amniga waxaa kaloo socda barnaamijyo kale oo iyagana lagu ogaanayo degmo walba xaafad walba meeqo garaashay leedahay meeqo dukaanay leedahay meeqo guriyay leedahay si shacabku ay uga qeyb qaataan arrimaha amniga iyo xasilinta waxaa kaloo muhiima annagana aan aada ugu dadaalaynaa inaan noqono maamulkii shacabka kalsoonida shacabkana hanta kalsoonidana waxa lagu hananaya waxay tahay iyadoo hay-adaha amnigana si muxuu aha mas-uuliyadi ku jirto ay shacabkana u naxaan si hadhow shacabkii iyo hay-adihii amniga u wada socdo horumar loo gaaro intaas waxaa dheer oo bishii barakeysnayd ramadaan lagu guuleystay magaalada muqdisho muddo 12 sano ah in markii ugu horreysay uusan qarax ka dhicin tanoo ku timid dadaaladii aan sheegayay oo in muddaaba aan soo wadnay bishii barakeysnayd ramadaan waataan afur walba aan tegaynay degmo walbo shacabka la afuraynay ujeedadana ay ahayd inaan shacabka u dhowaano oo weliba habeen ka mid ah afurkii aan ku afurnay suuqa bakaaraha waxaan rabnaa shacabka inuu amniga nala qeybsado nala qaato taasna wax keliya ku imaaneysa waxaa waaye innagoo si wadaniyada ku jirto wadanka u naxeyna danta guud ka fikirayna qof walba kaalintiisa u qaato waxaa jirta caqabado oo dhankii miisaaniyadda ah oo aysan jirin dhaqaalo ku filan ha noqoto dowladdii hoose xamar ha noqoto dowladdii federaalka tanna wax looga bixi kara waxay tahay iyadoo canshuurii la bixiyo oo dadkii diyaar u noqdaan inay dowladnimadii iyo amnigii kaalin ka qaataan taasna meel fiican bay noo maraysaa wacyigelinteeda waxaan rajaynaynaa in horumarka amniga la gaaray in lasii joogtayn doono midaa jirto oo ah kooxahan argixisada shacabkii bartilmaameedsanaya u naxaynin
haddii shacabkii aan ka rabnaa iyagana in qofka noocaas oo kale ku dhuumanayo si uu shacabkii u dhibaatee inay mas-uuliyad naga wada saaran tahay inaan iska wada difaacno. Waa tahay guddoomiye, aad aad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa su-aashaasi in ay ka qanceen. Waa tahay su-aashan amniga dhowr mar ayay soo noqnoqotay oo waxaa lagu celceliyaa gobolka Banaadir maadaama uu yahay caasimadii, haddana qaraxyadii waa ay ka dhammaan la'yihiin. Dadka badanaa qurbaha jooga ayaana macnaha haddii ay wax maqlaan dadka ugu badan oo maaragtay ka naxa ay yihiin, maadaama dad gudaha jooga qaarkoodba waxaa laga yaabaa degmada kale inay markay wax ka dhacaan xitaa inaysan ka warqabin, balse dadka qurbaha jooga aada ay leeyihiin maxay tahay waxaan dhacaya. Marka amnigan dhowr mar ayaa lagu soo celceliyey oo dowladda maxaa qorsha ay u diyaarisay oo maxaad isleedahay hadda gobolka Banaadir laftirkiisa isaga xil gooniha ka saarana maxaa loo diyaariyey oo mustaqbalka soo socda hadii ilaahay iraado? Runtii annaga ka gobol ahaan waxaa noo diyaarsan qorshihii amniga gobolka Banaadir oo dhammaan degmooyinka oo dhan laga hirgelinayo. Waxaa kaloo noo diyaarsan istraatiijiyadii aan kula shaqayn lahayn hay-adihii amniga iyo shacabkaba. Waxaa kaloo iyadana ilaah mahadiisa in barnaamijkii la dagaalanka fikirka xag jirka isagana uu barbar socdo. Aan rabno dhallinyaradii inay magaalada magaaladoodii waayo iyagii amnigooda ceshtaan, amni keliya maahe ay ku raaxaystaan. Sababta keentay inaan dhahno jardiinooyinkan soo celinaynaa, caasimadda waxay la tartamaysaa caasimadihii adduunka. Arrimahaasoo dhan waa arrimo aan rabno qof kastoo Soomaaliyeed caasimaddan sida ula tartami lahayd caasimadaha kalena inuu nagala shaqeeyo. Qurbijoogto kale waxaan ka rabno waxay tahay fasaxyada ay ku aadayaan dalalka kale inay ku yimaadaan caasimadii iyo gobolladii dalka, inay arkaan horta amniga sida usoo hagaagayo, inay ayaga naftirkooda imaatika imaadaan fikirkooda nagu soo biiriyaan. Intaasoo dhan waxay noo taraysaa in caasimadda kusoo noqoto sidii barisamaadkii ahaan jirtay. Caasimaddan waxay ahaan jirtay mid Talyaaniga iyo wadamada galbeedkaba usoo dalxiis tagaan, waxay ahaan jirtay meel lagu magacaabo meeshii Afrika ugu dalxiiska badnaa inuu ahayd. Sida keliya kusoo noqon kartana waa annagu hadda qurbijoogteena Soomaaliyeed oo 2 million gaaris inay usoo dalxiis tagaan waddankoodii, taasaa amniga ka qayb qaadanayso, dhaqaalihii kobcinayso. Waa si wada jir ah ayaa looga qayb qaadan karaa. Waa tahay, aadan kaga mahadcelinaya guddoomiye. Qofka xiga ayaan siinayaa, khadka aad u fara badan yahay, waa idinka raali gelinayaa guddoomiyaha waqtigii soo yar oo weliba aan ku ciriirinay in uu waqtina la qaato shacabka Soomaaliyeed khadka taleefanka su-aalahaas uga jawaabo, iyo dadkii oo tirada ka batay iyo su-aalihii oo isaga laftirkiisa dhinac ka sugaya aan naga raali ahaa haddii uu idiin soo geli waayo ama waqtigu noo saamixi waayo. Laakiin insha allah intii aan karaankeena waan ku dadaalaynaa inaan dadka siino. Halow, asalaamu calaykum khadka xiga. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye, adoo magacaaga ku bilaabaya iyo meesha aad joogto. walaal magacayga waxaa la yihahdaa Muxyiddiin Maxamuud Xasan, waxaan kala soo hadlayaa South Africa, khaasatan Cape Town. Haye Muxyiddiin, su-aashaada horey u gal guddoomiyaha uu ku maqlayaa, soona gaabay fadlan. waayo in aad erogo cali guddoomiyaha, su-aasha warsanaa waxay tahay annaga waxaan nahay dhallinyarada kusoo kortay burburka iyo colaadihii kusoo kortay aan nahay, maadaama waddanka waxbarasho la-aan ee nagu gashay annaga. Guddoomiyaha maxaa ugu qorshaysan jiilka aan dhalnay iyo noloshooda iyo iskoolaadkooda iyo caafimaadkooda? Dowladda maxaa ugu qorshaysan meelo ma laga yaabaa la suubiyi doono hadduu al yiraahdo in ardaydii wax lagu baro dowladdii lacagaan wax ku barto, sababtoo cilmihii haddii wax la baro waddankiina qab shaqadiisa iyo horumarkiisa macnaha way sii saacideysaa. Dad waxaa iska jira danyare macnaha oo iska danyar. Dowladda muu qorshaysanta in ardayda iyo jiilka dambe soo kora inay macnaha wax u qabato? Su-aashaa warsada guddoomiyaha waa intaas. Waa tahay, aadan kaaga mahadcelinayaa su-aashaada. Si fiican ayuu gartay guddoomiyaha. Mustaqbalka jiilka hadda jooga iyo kan soo socda ee dhallinyarada ahba wixii qorshe ah ay dowladdu ugu talagashay haddii ilaahay yiraahdo. Laakiin khadka xiga ayaan siinaynaa si aan waqtigeenana usoo koobno oo maaragtay su-aalaha 1 iyo 2 markaasi guddoomiyaha aan u jeedin inuu ka jawaabo haddii ilaahay yiraahdo. Halow, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waalaikum salaam waraxmatullah wabarakaatu. Haye, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysa ku bilow. Magaalada dhan baan soo hadlaa, magacaygu waxaa la yidhahdaa Istanbul. Haye Istanbul, su-aashaada hore ugal guddoomiyaha uu ku maqlayaa.
gudoomiyaha waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo gudoomiyaha gobolka banaadir ah duga tuqa magaalada muqdisho. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo waxaan rabaa inaan shaqada u qabtay oo dadka uu u hayo ama shacabka soomaaliyeed u hogaaminayaan ugu hambalyeynayaa shaqo wanaagsan dadka soomaaliyeed inkastoo wax badan ay naga dhiman yihiin meeshii la rabana aan la gaarsiin karin caqabado dartood aada iyo aada ugu hambalyeynayaa waxqabadka gobolka banaadiran aada ugu hambalyeynayaa howlaha wadooyinka iyo jidadka macnaa darada loo dhisanayo amase xadkooda ka baxsanaan aada ugu hambalyeynayaa asaga iyo inta la shaqeyso oo dhan iyo dowladda dhan waan u hambalyeynayaa marka aniga hambalyaan usoo wactamay uma soo wactamin qorsho kale marka gudoomiyaha aadna waa u salaamayaa si fiican ayuu ku muuqday iyo tiisiga qaranka iyo shaqaalaha dhan waa tahay aad u mahadsan tahay istanbul aad ayuu kuu maqlayaa gudoomiyaha gabadhaasi mahadcelin ayuu kugu soo wacday waxqabadkaagii iyo maaragtaye in ay kaaga mahadceliso dadaalkiinana aada horey usii wadaan aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa hal qof oo kale ayaan siinaynaa haddii ilaahay yiraahdo markaa su-aalihii loo soo jeediyey gudoomiyaha ayaa ka jawaabi doona qofka labaad halo asalaamu calaykum waa tahay gudoomiye aadan kugu soo wareegaya su-aasha su-aashii uu kusoo weydiiyey bal muxidiin oo south africa runtii muxidiin aad u mahadsan yahay arrinta uu ka dhawaajiyeyna waa arrin muhiima waxbarashada waxbarashada waa aasaaska nolosha annaga qorshaha noo dugsan wuxuu yahay gobolka banaadir haddii aan nahay annagoo wasaaradda waxbarashadana muddo wadahadal iyo wadatashi noola socday sidii waxbarashada asaasigao dhan uu maamulka gobolka runtii u dardargelin lahaa qorshayaasheennana ay u noqon lahaayeen kuwo muxuu ahaa hergala si taas loo helo waxaan naga go-an oo ujeedkeennu yahay qof kasta oo soomaaliyeed oo muwaadina inuu helo waxbarasho lacag la-aana si taas lagu gaaro lagu helo waxaan wadnaa dhammaan iskuullada private-ka ah in la diiwaan geliyo iyagana lagu dhiirigeliyo waxbarashada ay barayaan inay noqoto qofku waxbarasho waddani ka dhigaysa waxbarasho qiimaha waddanka iyo waddan jacaylku leeyahay baraysa qiimo u yeelaysa qofka soomaaliyeed taas waxaan wadnaa weliba dadka barakacayaasha naftirkoodii inaan waxbarashadii gaarsiino haddii aan jiilka cusub waxbarasho loo helin jiilkii hore oo muddo 28 ah aan waxbaran runtii waddanka dhib kaluu sii galayaa marka si dhibkaas looga saaro waxaan rabnaa annaga dadka qurbaha jooga waxbartayna inay waxbarashadooda waddanka ku celiyaan si volunteer ugu shaqeeyaan weliba qaarkood dadka oo jaamacadaha iyo iskuullada sare halkan ku dhameeyay qof walba bil laba isbuuc inta yimaado oo iskuullada wax ka dhigi kara ka dhigo si ay noogu noqoto si iskaa xuqabsaah aan ku dhisanno waxbarashadeennii aan ugu horumarino waana muhim in arrintaas tan kale qorshaha noo degsan waxay tahay magaalada muqdisho jaamacadaha iyo iskuullada inay noqdaan kuwo waxbarasho taya leh dadka bara oo dadka aan waxbarasho taya leh baraynina lala xisaabtamo isla xisaabtan yimaado si hadhow aan u helno jiil waxbarashada dhan ku wanaagsan cilado kaloona haysta waxay tahay oo annaga aan ka shaqeynayna waxay tahay sidii loo furi lahaa meelaha iskuullada dadka waaweyn ama meelaha wax lagu barto waxaan bilaabnay degmada boondheere iyo degmooyin kaleba qorshahaas isaga ah oo aan ka hirgelinay waxaan rabnaa dhammaan degmooyinka o dhan inaan ka furno iskuullo dadka waaweynna wax lagu baro iyo iskuullo farsamada gacanta ah si dadkii dhallinyarada ah ay uga faa'idaystaan shaqo abuurna ay ugu noqoto aad iyo aad aadan kaaga mahadcelinayaa su-aashaasi dhallinyarada waan usoo laaban doonaa anigu laftirkayga su-aal noocaas ayaa la iweydiiyey oo dadweyne fara badan ay soo weydiiyeen laakiin khadka xiga ayaan fursadda siinaynaa haddii ilahay yirahdo halo asalaamu calaykum haye magacaaga iyo meeshaas kasoo hadlayso waqtigana noo soo gaabi waata sahre su-aashaad hore u gal waa mahadsantaa horta haddaad ii ogolaato gudoomiyaha aad iyo aadan u salaamayaa waa bogaadinayaa hawsha wado aadaan ugu faraxsanaa ilaahay karamkaraan leenahay su-aashayda qaar dad baa ka jawaabo kusoo celin maayo inta hartay baan ku darsanayaa waxaan aada u dhibsanay gudoomiye dadka markii wax dhibaato dhacdo
dadka meydadka noo soo sawira ee noo soo dhiga baraha bulshada waxaan rabi lahayn haddaad awood u leedihiin arrintaas inaad joojisaan oo dadka qeema sawirada meydadka ina noo soo dhigin baraha bulshada oo ina waddanka maaragtay daatada ay u gelinin waxyaabaha xuncun waddan walba waa ka dhacdaa dhibaato dadka waa laga joojiyaa waxaasaan ku oran lahaa midda ku xag midda xagta waxaan ku soo dartalaa amniga magaalada muqdisho qof walbaa danaynaya waddanka inaan kusoo noqonaa rabnaa caruurta inaan keenaa rabnaa waa ka baqanayna waxaan rabi lahayn wacyigelin intaa ka badan inaad dhallinyarada u dirtaan haddaad tabar u leedihiin markaa guddoomiyaha maaragta waa bogaadinayaa maadaama waqtigu idinka yar yahay insha allah imaatinkaagana waxa weeye abshir buu noo yahay aad iyo aadan ugu faraxsannahay waan idinku harweynahay insha allah meeshaad wax la rabtaan waa gaarsiinaysaan weldan aan idin leenaan kib bowin ilaahay garabkiina ha galo wasalaamu calaykum sidoo kale aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa waa kulley waxa ay ka dhawaajisay waa wax jira oo dad badan ayaa dhibsada sawirada iyo dadka dhintay meydadkooda badanaa social mediaha lasoo dhiga su-aashaasi kulley siday u dhigta saas ayaan fahmayaa khadka xiga ayaan siinaya halo asalaamu calaykum halo waalaykum asalaam magacaaga adoo ku bilaabay magaciigu waxaa ladhaha cabdiqani haarun cabdiqani wuu ku maqlayaa guddoomiyaha su-aasha aad qabto horey ugal horta marka hore tifiga qaranka waan salaamayaa sidaa u dhantihiin guddoomiyaha gobolka banaadir waa salaamayaa mudane iyo riisow aad baan ugu faraxsanahay mar labaad inaan fursad u helo inaan guddoomiyaha aan bogaadiyo hooshiisa inkastoo aan brusels aan kula kulmo oo arkay haddana waxaan leeyahay guddoomiye riisow wax badan ayuu wadaa balse haddii aan nahay annaka reerka dadka gobolka banaadir degan amni darada magaalada muqdisho waxay qeyb ka tahay yacni horumarka yacni horumarka ayaa aan lasii horumari karin marka waxaan u arkaa iyada oo labada shabeelle wax laga qaban gobolka banaadir amnigeed wax badan lagama qaba karo taas ayaan qabaa oo ah aa ula jeedo waxaan ognahay in labada shabeelle ay nabadiidka ay kusoo farsameeyeen howlaha oo yacni kadibna magaalada muqdisho keenaan marka waxaan aragnaa dowladda inay isku mashquulisay gobolka banaadir degmooyinka xaafadahooda inay kontroolaan jidadka la kontroolo dadka la kontroolo si walbana qaraxi oo meesha imaado marka annaka waxaa aaminsannahay inay dhibaatada laga soo maleego labada shabeelle waxaan jeclaa lahaa oo amba dhalinyarada soomaaliyeed inta ila fikirka ah in labada shabeelle laga howlgalo sidii loo nabadeyn lahaa kadibna banaadir wax badanoo hoola uma baahno waxaan aaminsanahay inay nadiif tahay oo al-shabaabka nadiif tahay laakiin yacni meelaha kore laga soo galo intaa waxaa ugu baxaya amniga marka aan usoo gudbo horumarka gobolka banaadir waan aragnaa horumarada ka socdo jidadka la dhisayo macnaha cadaaladii dowladdii wax badan ay qabanayso waxyaabo badan oo isbeddel ah oo la taaba karo in ay dowladdan yacni ay horseed u tahay ay waddo waxaan aragnaa in dad maxaabiis laga soo deeyey waxaan aragnaa dhaqaalihii kor u kordhay waxaan dhageysanaynay shirka brusels oo dowladda soomaaliya hanaanka maaliyadda yacni ku qancday oo lagu qancay yacni la aaminay marka haddiiba dadka cadaanka aamineen amba dadkan ajaanibta waxaan ku aamini weyna meesha ma taalo dadka soomaaliyeed waxaan leenahay dowladdiina taageera danaysiga iyo dadka danleyda ah dowladda ragaadiye ee dhowr iyo labaatan sano nagu soo hayay inaan khayrkeen ka hoos marno aan tuugsi u aadno wadamadan kale yacni inaan kusii jirno rabo waxaan leenahay walaalayaalow na dhaafa ilaahay ka baqa dowladdeena inaan taageerno oon soconno sababtoo ah haddiinan guddoomiye riisow shaqada oo qabta la dhihin waa mahadsan tahay haddee waxawaaye mataqaanaa yacni aan gacnaha isqabsanno waay waa aragnaa annaka soomaaliyaan nahay walaalo dhaqan waxaan u leenahay inaan keena wax yar sameeyo aan lugaha ku dhegno oo aan dhahno war wax ma sameynin intuu ka dhacay halkan marka waxawaaye mataqaanaa xaasidnimadaa nagu badan waxaan leeyahay soomaaliya xaasidnimada aan iska dhaafno dowladdaani waa dowlad cad oo wax qabatay oo indhaha aad kama saarno ummadda soomaaliyeed waa aragtaa laakiin shaqsiyaad ayaa maran habaabinaya ummaddan oo u tilmaamaya inay dowladdooda ka horkeenaan war waxaan leeyahay
dadkii naga horkeeni jiray inaa dowladda kornimaano wax waafahnay waan aragnay dantiina danta gaaban oo leedihiin dan nooma haysaan dan shakhsiyad iyo dan xoolo raadinaysaan anakana waxaan raadinaynaa inaan magaaladeena horumarto cashuurta bixino wadankeena la dhiso hooyooyinkeen ay nabad ku noolaadaan iyo owlaada aan dhali doono xaggee u socotaan haddii aad waqtigeena burbur ku soo disheen xaggee u socotaan ma owlaadeena rabtana inaa ilxumadan badan war siyaasiyiintu isku xishooda guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan leeyahay mar saddexaad waxaa magaalada Muqdisho ku jiro dad al-shabaab ah oo la yaqaano anigoo hadda halkan Jarmal kasoo joogo ayaan garanayaa dad shabaab ah oo dowladda ku jiro inaa halkan inaan sheega rabaa oo ummad Soomaaliyeed u gudbiyo waxaan rabaa inaan xaqiijiyo dad badan oo la yaqaano inay laba dhinac u qaraabtaan oo waxyaabo badan fudayaan marka waxaa idin leenahay dadka ka fiirsada dhalinyarada gobolka Banaadirna ha laga faa'iideysto odayaasha ha laga faa'iideysto diriseenta aad baa u bogaadinayaa adigana aada u mahadsan tahay shaqadaada hore u sii wado dadka dalleyda yeenu ku marhabaabin hore u sii socon ku leeyahay nabad iyo nabad iyo insha allahu tacaala guul iyo qof iyo codaa rajeynaynaa 2020-ka xuquuqda Banaadir la helo aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa fikirkaaga saliimka ah guddoomiyahana su-aashaada si fiican ayuu u fahmay inta badan amniga ayaa lagu soo celceliyay guddoomiyaha hadii aan mar labaad ku soo laabto wiilka hadda ugu dambeeyay wuxuu aad u taabtay gobollada labada shabeelle intii magaalada Muqdisho kaliya bal gobollada shabeellooyinka amni ahaan maxaa loogu talagalay dhanka dowladda iyagana labada su-aaladood ay qortaa haddii ilaahay raadiyo inuu ku jawaabo Cabdiqani aad u mahadsan yahay waxaan moodaa qof arrimaha amnigana aad uga warqaban inuu yahay iyo qorshayaasha labadaba sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo Zahra oo runtii arrimaha ay ka hadashay kamid ahayd arrimaha bulshada iyo in ay nagu bogaadisay madaxda dalka oo dhan in maaragtay ilaa xilkan u fududeeyo runtii waxaan moodaa gabdhuhu inay mar walbaba dhanka wadaniyadda iyo dhanka xitaa diinta iyo inay aad uga firfircoon yihiin ragga oo aad arkaysa hadda labadii gabdhahood oo soo gashayba inay hambalyo iyo mahadcelin iyo inay noo ducaynayaan ummaddana waxa laga rabo waxay tahay in dadkooda mas-uuliyiinta markaas joogta waqtigu waa kooban yahay bini aadana leeyahay in lais gargaaro laisu duceeyo marka runtii taas aada uga mahadcelinaa arrimaha bulshada baraha bulshada ay taabateen waa arrin xaqiiqo ahu jirto dhinacna annaga waxa waaye dastuurkeena wuxuu qeexay qodobka 18-aad xorriyadda hadalka iyo fikirka oo muhiim u ah bulsho walbana horumar ku gaarto laakiin annaga Soomaaliya waxaa moodaa inaan weli ha aan la haysanin fahm fiican oo xorriyadda hadalku muxuu yahay diinteena qabta haddii aad wax sheegayso wax wanaagsan sheeg si bulshada uga faa'iidaysato wixii yaroo qalad ah ama aan fiicnayn haddaad sheegtana xitaa ajarku ma helaysid marka taas waxaan isleeyahay ummaddu hadda sidii hore ma aha waa ay dhaantaa baraha bulshadana waxaa wanaagsan waxyaale waxaa jiro oo loo yaqaano ethicska ama habdhowrka warbaahinta looga baahan yahay qofku waxa uu tabinayo maku habboon tahay qof markaas dhiig ka socdo ama xabadii ku dhacday hadduu qofkii soo dhigo baraha bulshada laga yaabo qofkii waalidkiisa ama walaalihiisa oon ka warqabin ay arkaan waxaa laga yaaba inay naxdin ayagoo dhintaan taas markii yaa mas-uulka ah qofkii soo dhigay qofka waxaa laga rabaa laba mid inuu xushmeeyo qadariyo qofka uu soo dhigayo xitaa meydka nafsirkiisii wuxuu naga mudan yahay xushmad haddii aad soo dhigayso ma ku qasban tahay haddii aad ku qasbanaato wejigiisa iyo cowradiisa ma dabooli kartaa arrimahaas oo dhan waxaa la rabaa qofka intuusan soo bandhigin inuu hubiyo waana wax mas-uuliyad laysaga baahan yahay waxaan rajaynaa in dhalinyarada iyo dadka baraha bulshada isticmaalan ay u isticmaalaan dhanka wanaaga waddan walbo waddankan ingiriiska ceebaalihiisa iyo qaladaadkiisa waa badan yihiin haddana shacabkooda waxay isku dayaan inay bulshada markay wax tusayaan u tusaan ingiriiska inuu waddanka ugu fiican yahay adduunka annaga qofka soomaaliga hadduusan ka fikirayn waddankaaga waddanka ugu fiican waay soo bandhig tusi waxyaalaha wanaagsan yaan ka rabnaa marka inuu noo sameeyo waa ta hadda aan ka hadlaynay oo Brussels caalamka ay qireen in Soomaaliya wax badan qabatay tallaabo fiican qaaday madaxweynaha iyo shacabka isku xiran yihiin
bal Soomaalideeni ka faa'iideysanayseen arimahaas waxaan ahayn dadku u gudbiyeen waa runtii waa dareemi kartaa waxaan rajaynaynaa intaas maxaa ummadu ay ka wada shaqayn doonto horumarka dalka arinta cabdiqani labada shabeelle waa dhab qorsha jiro oo madaxweynuhuna wado ciidamada xoogga dalka inay tallaabo hor u qaadaan shabaab laga saaro meel walba joogaan dhinac kalena cafis madaxweynuhu u fidiyey cid alaal cidda nabad doonaysaan dib heshiisiin lala galo labada shabeellena qorshahoodu waa socdaa si caasimada keliya maya annaga waxaan rabnaa dhammaan gobolada oo dhan laga xoreeyo kooxaha al-shabaab muwaadin kastoo soomaaliyeed muqdisho ka baxo kismaayo tegi kara muqdisho ka baxaa tegi kara ilaa hargeysa qorshahaasna waa socdaa oo dhowaanna waxaan rabnaa wadooyinkii muqdisho ilaa iyo jowhar iyo muqdisho iyo afgooye dhowaan la dhagax dhigi doono horumarkaas socdana waa midaan isleenahay annaga jiilka dambe soo socda wixii aan uga tegi laheen inaan hadda sii diyaarino waari maysi warah kaa haraa la yidhi marka intaan mas-uuliyadda joogna waxaa ilaah ka baryaynaa inuu nagu dhowro annagana aan si amaanad leh u gudana xilkeenna aada ayaan kaga mahadcelinayaa guddoomiye waqtiga oo maaragtaye markaasi nagu yar iyo dadkiioo tirada ka batay iyo adigoon maaragtay waqtigaagu aada u yaryahay waan kaa raali gelinaynaa haddii aan waqti dheer kaa qaadanay shacabkiioo nagu tira batay awadeed khadka taleefonka insha allah halkii ugu dambeeyay ayaan qaadan doonaa maadaama uu waqtigu gabagaba yahay oo na sugayo barnaamijkeenana aan soo koobi doono qofkan ugu dambeeya ayaan qaadanayaa kadibna khadka taleefoonka waan ka raali gelinaynaa in cid alaaliya ciddu usoo geli waayo ama ciddii maaragtay waqtigan aan u heli weynay waan ka raali gelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad qofki ugu dambeeya halow asalaamu calaykum halow asalaamu calaykum wacalaykum asalaam magacaaga ku bilow xasan maxamuud alleyla walaal haye su-aashaada adoo soo koobaya su-aashayda anoo soo koobay horta adiga iyo guddoomiye waa idin salaamaa marka hore salaamullaahi ku maqlayaa marka lamaad waxaan su-aalaa guddoomiyaha isagoo mahadsano raalli ah dadka beledka magaalada reedahyada daadsanoo qaxootiga maxaa looga dhisi la-ayaa guryo oo loo xanaanay la-aya horta mid waa iga taas ko midda lamaad ammaanka gudaha laga sugaayo ma magaalada banaankeeda ma jadboontiyada weyn oo saddex iyo afar gaaraya la dhigoo banaanka laga ilaaliyo dadka iyadana maxaa lagu la-aya labadaasi su-aalodan qabaanay waa tahay aada umahadsantahay walaalkay waa aada u fahmay guddoomiyaha waan lagaaga jawaabayaa aada iyo aada ayaan kaaga mahadcelinayaa haye guddoomiye halkaas su-aaladood insha allah waana soo koobeynaa runti xasan maxamuud aada uga mahadcelinaa arintan dadka barakacyaasha ah ee magaalada degan haddaan hore u sheegay mudnaha gaara anaga siinay annaga waxaa naga go-an qof kastoo soomaaliyeed caasimada degan inuu ahaado qof si xurmad leh ku nool nolol fiican haysta xero aan deganeyn guri degan waxbartay caafimaad hela taas ayaana ku gaari karnaa horumarka aan rabno midda labaad dadkan barkacyaasha ah waa dad soomaaliyeed waxaan aaminsannahay caasimada inay faa'iido u tahay dhaqaalihii kobcinayso laakiin waa haddii aan si wanaagsan uga faa'iidaysano oo aan bulshadii ay dhexgalaan xerooyinkii laga soo raro guri la dejiyo ama ciddii rabta inay noqoto goboladii u noqoto arrimahaasoo dhan waa arrimaha aan siyaasadda u diyaarinay barakacyaasha taasoo weliba aan shacabkii iyo hay-adihii ay qosayso kala tashanay ujeeddaduna tahay afar sano gudahooda 2022 inaysan jirin qof soomaaliyeed oo xero ku jira ama ku nool waxaan rabnaa qof kastoo soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay hooy waxbarasho caafimaad iyo nolol intaba inuu helo ayaa naga go-an taasan dadaalkeeda waa wadnaa waxaan kaloo rabnaa shacabka soomaaliyeed inay nagala qayb qaataan inaan mar walba hay-ado caalami ah iyo caddaanka iyo wadamo aan mar walba gacanta u horsano dhahno dadkeena barkacyaashana naga saacid runtii waa nasiib darro waxaan aaminsanahay dadkaas 500,000 ee jooga dadka magaalada jooga qoys walba haddii ay 10 qof wadaan aan nagu filanba inaan annaga isgargaarno oo aan ka maaranaba inaan gacan u horsano dad ajaanib ah taasna qorsheheed waa wadnaa waxyaalaha loo yaqaano sidii xal waara loogu heli lahaa oo dhammaystiranna waa ku tala jirnaa sidoo kale in shaqo abuur loo sameeyo dadkaas iyaga si ay iyagiiba guryaha ugu kiraystaan magaaladeena u degaan qorshahaas waa qorshe aan wadno qorshahan kale amniga isagana horaan aada ugu dheeraanay ramadaankii sababta ugu guuleysana waxay ahayd annagoo si istraatiijiyada u wajahnay iyadoo meel walba muqdisho kasoo galaan ama ha noqoto jidbacaad ama ha noqoto luuqluuq ama ha noqoto laamiyadii in la dhigay ciidamo si taxadar ah
وإلالية شعبكي أيغو شعبكينا دوري هذانا لو ديدي إن قديد وكسو قالو تاسو رنتي كانتي إن أمني قسوة حقاقو إنت دمانها رجينين إن أي محوة أها كود أمان دون سيوان أحسن أنا قوحان ربنا قفكتو سوماليات كوالا قلدي شباب كجرين إني سي ديبوشيسين إن نبذينا عفسك مدحينا أيغو كفاية سنين سوار نغضان كوو كالانا مارا لوواينا قعن بره لو قبتو iyadiina ho dadaalada waa isocdaan marka waxaan rajaynaynaa in bulshada qurb joogtana waxaan rabnaa inay kaalin weyn ka qaataan koow waxa uga qaadan karaan hadii qof walba qurb joog ah uu dhaho maxaa aniga waddankaygii ku tabaruci karaa aniga 10 sano ka hor ayaan reerkii qoyskii iyo shaqadii iyo wax walba aan ka tagay aan soomaaliya tagay qof walba hal roo qofkii ku tabaruci kara nafsadiisana inuu yimaado qofkii tabarucad ku geysan kara dhaqaalana inuu isagana sidoo kale ku bixiyo haddii aan lagu bixinin waddankii siduu ku hagaagaa marka aad iyo aad gudoomi aadan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga su-aasha ugu dambeysay waxaad ka mid tahay dadka khabiirka ah ee dhowrka sano dowladdan usoo shaqeeyey ee waddankii ku laabtay kana tegay magaalada ta London oo adigoo ay caruur iyo faamil kuu joogaan waddankiina ku laabtay intan kusoo dhex jiray ma isleedahay wixii maaragtay lasoo dhaafa dhibaatooyinka inkastoo aan dadku wada arkayaan isbeddelka waddanka socda iyo sida amnigu usoo hagaagayo haddana ma isleedahay wax badan oo hadda aad aragtay markii aad maayarka noqotay inkastoo horey aad maayarkan wasiirnimada aad soo martay iyo waqtigan macnaha ma isleedahay xilligan magaalada muqdisho wax badana hadda aad kasii fahmaysaa oo aad ka bedelaysaa runtii maalin walba oo aan magaaladaas joogo 10 sanaba mar walba waxaan soo arkayay marxalado kala duwan waxaan usoo adkaystay inaan shacabkaygii dhex joogo oo aan kasoo cararin waxaan waqti badan geliyey sidii waddanka u hagaagi lahaa runtiina qof kastoo soomaaliyeed oo soomaali rajo ka lehna waxaan aaminsanaa inaan safiir fiican u noqday oo aan danta guud mar walba weligii ka horumarinay danaha gaarka ah waxaan aaminsanahay hadda in qorshayaasha aan degsanay iyo sida aan rajada ugu qabno muqdisho inay kusoo noqoto sidii bartamaadka ahayd runtii waxaa ii muuqday ifaalo fiican rajo fiican waxaa ii muuqdaa madax daacad ah oo usoo jeeda dalka iyo shacabkaba sidii ku horumari lahaayeen inay ka shaqeeyaan waxaa ii muuqata shacabkii oo bislaaday oo diyaar u ah dowladnimada iyo nidaamka inuu hore u maro waxaa ii muuqday qurb joogtii oo iyadana danaynayso hadda maalmaha aan joogay waraysiyada iyo dadkii imaanaya iyo hadalka aada buu uga duwanaa hadalladii sanooyin ka hor marka rajadaas iyo faalahaas 10 sano kadib aniga waxaan qabaa in ay mudneyd 10 sano ka hor inaan baxo weliba aan ka shallaayo inay ahayd ka hor inaan baxo marka waxaan rabnaa qof walba soomaali ah haddii uu kaalintiisa ka qaato inta dhiman waxaan isleeyahay horumar waa gaari karnaa tusaale wax noogu filan muddo 3 bilood oo dowladda federaalka la siiyey haddaydan dakhligiina ku kordhinin deynta laydinkama cafinayo imtixaankaas kama gudbaysaan meel walbaa la tegay madaxweynihii ra-iisul wasaarihii wasiirka maaliyadda iyo dhammaan ganacsatadii lala kulmay si kastoo dhaqaalihii loo kobcin karo laisku dayey waa tii aad arkaysa 4.3 milyan muddo 3 bilood gudahood shacabka ay noqotay canshuurta laga qaaday haddii dadaalkaas aan wadno saas lagu wado dardargelintana saas ku socoto waxaan aaminsanahay soomaaliya inay meel wanaagsan kusii socoto aad iyo aadan kaaga mahadcelinayaa ugu dambeyntii dadkan aada u timid magaaladii London ee maalin hore aada soo gaartay habe lagugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Heathrow waxaad xalay joogtay magaalada Birmingham oo jaaliyadda xagga ay kugu soo dhaweeyeen arbacadana magaalada jaaliyaddii London baa ku sugeysa oo soo dhaweynteedii baa lagaa sugayaa bal maxaad leedahay jaaliyaddan ayagana joogta magaalada London iyo guud ahaan waddankan Ingiriiska runtii jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Ingiriiska waxay ka mid yihiin runtii jaaliyadaha ugu firfircoon ha noqoto dhanka dibuliskii dalka ha noqoto waddankan gudihiisa iyo siday u dhex galeen bulshada dowladda Ingiriiskana doorkan hogaamineed ee qaadatay arrimaha Soomaaliyana waxa keenay waxay ahayd markii arkeen dadaalkii qurbjoogta Soomaaliyeed ay wadeen anigana anoo ka mid a qurbjoogta Soomaaliyeed
waxaan baryahan intaan joogay kula dardaarmay haddana maalinta arbacada aan ku ballansannahay magaaladan London waxay tahay soomaaliya soomaali baa iska leh qof walba waxaa la rabaa kaalintiisa inuu ka qaato gurigan gurigaaga saa u jeclaan lahayd inuu u qorxanaado u fiicnaado ayaa la rabaa soomaaliya inaa maalin walba ka fikirto sidee soomaalida qorxan ee aan rabno u heli karnaa shakigama jiro in la heli karo shakigama jiro inaan dariiqa saxda ku soconno shakigama jiro soomaaliya inay cageeda isku taagtay shakigama jiro in dalka kheyraadka uu leeyahay dhinaci badda ha noqoto dhinaci ha noqoto webiga webiyaasha dhinaci beeraha dhinaci xoolaha dhinaci macdanta iyo shidaalka oo la rajaynayo waxaasoo dhan ma hirgelayaan haddaanan annaga isu tanaasulin isu dulqaadan danta guudna aanan ka horumarin danta gaarka marka mafariinta aan u faraya waxay tahay maanta fursad baa muuqata waxaa muuqata dal madaxdeedii iyo shacabkii isla socdaan waxaan kula dardaarmi rabaa inay dib u dhiska dalka kaalintooda ka qaataan aada ayaan kaaga mahadcelinayaa guddoomiye inta aad naga ogolaatay weliba si ixtiraama aada ayaan mar labaad kaaga mahadcelinayaa kuna soo dhowo magaalada London mar labaad insha allah dadweyne ku jecel ayaa ku sugaya habeenka arbacadana oo halkan magaalada London jaaliyadoo dhan baa kuwada sugaysa ilaahay kuu fududeeyo insha allah xilka aad haysa adiga iyo madaxda qarankaba intaas ayaan kusoo koobeynaa barnaamijkii waraysigii gaarka ahaa ee aan ugu talagalnay uu martida noogu ahaa guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho injineer cabdiraxmaan cumar cismaan injineer yuusow oo ku sugnaa magaalada London barnaamijkanoo toos ahaa islamarkaana u ogolaaday in aad shacabka soomaaliyeed ugala qeyb qaataan khadka taleefanka intii uu usoo geli waayey cudurdaar ayaan ka bixinaynaa waana idinka raali gelinaynaa waqtiga oo noo saamixi waayey darteed tan iyo intaanu barnaamijkana lamida ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah yuusuf garabe iyo dhanka farsamada cabdulaahi wiish iyo maxamed yare sidaas iyo nabadgelyo.